Jarjarida xubinta taranka ee haweenka xilliga gudniinka loogu jiro waa mid dhaqanka Soomaaliyeed qayb ka noqday, kaasoo loo gudo 10 gabdhood ee la gudo 6 ama 7 ka mid ah. Waana u dhiig bixi jireen, waana u dhiban jireen gabdho. Wax naga dhiciyana ma arag, culumana nagama dhicin, caamana nagama dhicin, hay'adina nagama dhicin. Wax naga dhiciya lama arag, waa iska qalin jirna gabdhahayaga. Waxaa loo yaqaanaa gudniinka fircooniga ah, waxaana hooyada iyo aabaha Soomaaliga ay aaminsan yihiin in gudniinkan uu dhowro gabadha kana ilaaliyo inay xadgudubto. Waa se aragti aan sax ahayn, balse la aaminay oo ay ka dhaadhacday qoysas badan oo Soomaali ah. Waxaa xusid mudan in ay dhowrsanaato gabadhii uu alla dhowrsanaan siiyo gabadha loo guda hanaan dhaqameedka aan Islaamiga ahayn ee magaciisa laga garto inuusan Islaami ahayn ee fircooniga. Waxa uu gabadha ku sababaa infection joogto ah xilliga bigrajabinta oo ay dhibaato badan ka marto, iyo xilliga dhalmada oo ay ku rafaado si ka daran marxaladii xubsiibka ee maalmihii guurka. Dhowaan deegaan hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gabar ayaa u geeriyootay gudniin fircooni ah oo lagu sameeyey, waxaana ehelka gabadha ay ka waramayaan sidii ay wax u dhaceen. Tuun Xasan waxay sababsatay ilaahayna dilay gudid. Salaadii baan gudnay, casirka bacdina naftu waa dis, intaasna wax caawina ma helin. Magaaladii baa lagu baabuur ka dirnay, intuu soo hilgamayay markuu noo soo muuqdaa naftu ka baxday. Anugu anaga dhan baa kuwa waxa weeye gabadha inaynoo gudubo anaga dhan waxa weeye, laakiin anugu markii waxa weeye waa aan war ka bixiyo gabadha, waa tiri ila hooyo abbaan hayna moogta hooyo, waa tiri gabadha waa la gudaya. Anaga hadda waxa weeye marta gacanta waan dhifan oo ma oran la gudi mahay ma oran, haddii middaa sababtaa iska ahayd inay ilaahay ku geriyooto. Inkastoo gudniinkan fircooniga uu qayb ka noqday dhaqankeena, haddana waa mid aan u wanaagsanayn gabadha Soomaaliyeed oo ah hooyooyinka mustaqbalka ee Soomaaliyeed. Waxaana baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in haweenka ugu badan ee qaliinka mara xilliga dhalmada ay yihiin kuwa badankood u gudan fircooniga. Waxaana gudniinkan fircooniga ee soo jireenka ah ku dhib qaba boqolaal haween ah oo fahmay khatartiisa, balse dhaqanka iyo bay'ada ay qasbayso. Horeyna gabdhuhu u baabi'een 10 waa ka badan yihiin deegaankan inta ku dhimatay, inta u dhig baxday oo baaba'day. Haddii wax noo yimaado naga fujiyo waaba weyna. Culummadu waxay isku raaceen in gudniinkan fircooniga uu yahay baadil, waxayse qaybtood muran geliyaan in la sunneeyo gabadha oo la dhiijiyo iyo in sideeda loo daayo oo aan la taaban. Waase arrin u taal culummadu oo ina quseen. Waxa ayse tahay fariinteena u guda gabdhaha sidii uu ina faray suubanaheena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.